Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سحبتي دقالي قاية كحيران يوتيوب تلك فيسبوك بيتش كاية قفل بفيديو غاري قارو دمانتين كل كين ادل كيبالي قاية انجعلها يا صوماليات ودمانتين وحن نكوزو لوين يا اسمراجي هدي اهالة يوتيوب تنال يهدي اهالة فيسبوك بيتش انتبع اسحاب تقالي قاية نوع عصب اي كو عصب مقالة دينا فيديو اسكينا تنال كينا فيسبوك بيتش كينا انتبع كو عصب يوحن نكو عصنا يا اصحابي اهدي نوع عصنا يا انا تنال كينا YouTube channel kan subscribe kare dan sido kalena bell ka fartan sa salam ashab han ka usana Facebook page soo la kare san sido kalena soo falo kare san insha Allah hadii laad masida salam ashab han ka usana ana video ski si shan kare san wada ku daftan en sa salam dana ad la kare san wa insha Allah hadii laad ma yid aftan comment ada di hayso muhtalama salaama hita atwali qatan insha Allah hadii laad mahsuda ay doonaan ka jawaab su'aalihi nabiyina Allah bari en ashabti dakhaliga ho en duwana han runti video soo ma digin ayada ay ugu wacan tahay runti en duruufaha iska jira oo goodi mashquulada oo badna en laakiin caawa ay noqotayna video soo digno insha Allah hadii laad man sidaan idin sheegana waqti kasta oo aan waqti helo en su'aalihiina aan dib u fiiri insha Allah hadii laad waxaan isku day doonaa inaan soo dhigo en video soo insha Allah hadii laad mo en hadan maalin kasta soo dhigi karo soo dhigira laakiin runti mararka qaar duruufta ayaan ku saamaxinayna inaad wax walba aad ku hawoonaysa aad sameeyso en asxaabay maalmihii la soo dhaafay waxaa badnaa su'aalaha asxaabta soo weydiinaysa en Canada kanada ayaa ugu badnaad en waxaad u maleysaa in loo tirigi xogo en arintiisii ama su'aalihiisii ay yaraadeen inkasta oo ay jiraan group winners asxaab la soo select gareeyay groupkan kamid ah oo dadkii macnaheedu maxaa la nagu xirnaa oo groupkan isku xirnaa kamid ah oo la soo select gareeyay group leh oo ayagana macnaheedu maxaa la su'aalahooda qabo oo caawimadooda u baahnaa ayagana inkasta oo ay jiraan haddana ان عاوي ان شاء الله ديلاد محمد غاسان ان كادلمو برنامج ان كميدا ان برنامج شاد ودك كندا او اه وخ ليرادو جروب اوف 5 ليرادو جروب اوف 5 حوايه برنامج قحوتي oo kamida barnaamijyada qaxootiga wadanka Canada kamida laakiin en sidaan hore u sheegay runtii videos badan oo nagu hadlayna waa jiraan NFCs wadanka Canada iyo macnaheedu maxaa la sida wadankaas ugu yimaado iyo structure ka wadankaas iyo macnaheedu maxaa la barnaamijyada en runtii wax badan videos badan ayaan ugu hadlay marka magacayga uu ku dhufo ama marka magacayga ku dhufatan videos uu ku sii dhufo kadib waxa jira playlist dhan oo aan ka sameeyay en macnaheedu maxaa la Canadian visas aan ka sameeyay ama aan ka sameeyay barnaamijyada ee Canada ama qaxooti ahaato ama kuwa aad u soo apply gareysan kartaa ahaato ama express entry ahaato ama waxa soo nahaatee en waxa jira playlist dhan oo videos ay ku jiraan like content ah oo sida aan hadda aan isleeyahay ay ku jiraan oo aan ugu hadlay ay jiraan marka videos kaasna fiiri en soo booqo insha Allah hadii la haymo epic marka tan soo qorno group of 5 waxa waye waa barnaamij kamida fiisooyinka en lagu yimaado ama barnaamijyada lagu yimaado wadanka Canada waa qaxooti laakiin qaxootiga wadanka Canada ayaa wuxuu yahay laba nooc nooc waxa waye en nooc ay dawladdu keento oo ah public funded ah oo macnaheedu waxa ay dawladdu ay fangareyso oo dawladdu dadka ay dib u dejin u sameeyso oo dawladdu ay dadka responsible ka tahay en midna waxa waye waxa la yiraahdaa private sponsorship ayaa la yiraahdaa en sponsorship kaaba ku mice aan dhaho macnaheedu waxa la hayaa public sponsorship iyo private sponsorship ayaa la yiraahdaa public sponsorship waa kuwa hadaan sheegnay oo dawladda ayaa dadka keenta en kaaska ma hadlayna insha Allah hadii laan macaawil laakiin group of 5 ku xukumid yahay en kuwan yiraahdo en private sponsorship ka ayuu ka mid yahay en waxa jira sidoo kale en dad ay keenaan dad kaniisado kale ay keenaan dad en macnaheedu maxaa la ay keeni karaan masaajidada uma badna ama islamic centers kale aqoonsan yahay oo macnaheedu maxaa la number of ka ayaa keeni kara sidoo kale waxay ka mid tahay markaas waxa yiraahdaa en private sponsorship ayaa yiraahdaa ama business yana dhayn laakiin hay'adahaas ayaa keeni kara hay'adahaas dadka ay keenaan marka waa ayagu ay sponsor gareeyaan hay'ada kale maaha oo macnaheedu maxaa la sida UNHCR iyo ka fikirin marka hay'ad leeyahay hay'ad xamjiida en intenti ama campaign la yaqaano ama organization la yaqaano ama hay'ad la yaqaano oo ka tirsan oo ka dhisan wadanka Canada oo rabta inay dad keento ayaguna sponsor gareeyso ama individual isku tagay oo dad rabaan inay keenaan oo ayagu sponsor gareeyaan sponsorship waxaan ujeedaa marka sponsorship waxaan ujeedaa qofkan ayaga kafaala qaadaya arashaan dhaqaalihiisa ayaga bixinaya ee dib u dejintiisa ayaga sameynaya guri ayaga dejinaya waxbarashada ayaga ka bixinaya waxbarashada ayaga macnaheedu maxaa lahay u soo dhameynaya wixiisii oo dhan ayaga ayaa kafaala qaadaya sida dawladdu bay intay meel u dejiso waxbarashada geyso shaqo geyso waxa aan soo dawladdu ma sameeyso ayagu intaas ay ka caawinayaan qofkii intuu shaqo helayo ayaga qarash ka bixinaya ayaga dib u dejin u sameynaya ayaga qofkii la soo adeegaya meel laga soo adeegaya ayaa tusaa ayaga group creator wax soo ayaa u sameynaya marka group of 5 waxa waa private sponsorship wa barnaamijyada noocaas ah ee qaxootiga ee qaxootiga ah ee wadanka Canada lagu yimaado waxaan dhahay waa private sponsorship ama waa sigaar ayaa loo maalgeliyaa private sponsorship waxaan ujeedaa en waa sigaar ayaa loo maalgeliyaa aniga iyo adiga iyo saddex kale iyo afar kale ayaan isdan isku tagno ayaan macnaha maxaa la dad keeni karnaa en marka Canada marka joog group of 5 marka laga hadlayo wuxuu leeyahay laba nooc mid waxa iskale en gobolka ama macnaha maxaa la state ka yiraahdo Quebec ayaa iskale asagu group of 5 ma waa group of 2 aad iyo ugu fududeeya waliba state kaas waliba wax badan ayuu fududeeyaa okay
marka waxaa laga yaabaa inaad ku wareerto aad tiraahdo canadaba ka hadlaya quebec oo statean muxuu ah sidaan ogsoonahay gobolka ama stateka quebec ee waddanka canada wax badan wuxuu uga duwan yahay waxyaabaha federaalku sameeyaan ama states kale sameeyaan isagu sharci gooni ayuu leeyahay oo immigration isagu waxyaab macnaha group 5 isaga inaan lagu imaan karin ayaan ku malaynayaba group of 2 ayaa la yidhahdaa waa laba qof bis dhaqaaluhu wuu ka yar yahay laga rabo dadka group 5-ka ah oo isku imaanaya macnaha maxaa lahay inay bankiga ku shubaan lacagta laga rabo xitaa wuu ka yar yahay xoogaa isagu ka jaban yahay marka haddii qof kaaga dacwoonayo kale qof raba inuu ku keeno ama dad rabaan inay ku keenaan ay quebec joogaan aad ayay u fududaanaysaa insha allah haddii la aadin okay marka group 5 waxaan dhahnay mar kale aan jilciyo group 5-ku waa barnaamijkaas dadka isku tegay ee dadka qaxootiga keenaan okay marka shuruudo maxaa laga rabaa dadka dadka wax keenaya horta waxaa laga rabaa shan waaye saddex kamid waa inay calashaan ay macnaha maxaa la dhaqaale ay bixiyaan ama ay ballan qaadan inay qofkan dhaqaale ahaan ku taageerayaan labada kale maxaa loogu daray labada kale waxaa laga yaabaa inay qofka ka caawiyaan oo kale inay soo dejiyaan airportka kasoo wadaan iskuol geeyaan adigu facility ama logisticska waxa la yihahdo ay ka caawiyaan okay marka dadka kalena macnaha maxaa lahay saddexda kalena waa inay dhaqaale ahaan ay ballan qaadaan marka saas uma qaybsana haddii shantooda wada dhaqaale ay macnaha maxaa lahay ay ballan qaadaan waa iska caadi shantaanu si waxaan u taageeraynaa guud haddii dhahana waa iska caadi okay marka shuruudaha laga rabo waxaa ka mid a qofku waa inaysan uusan saarnayn amar ah in waddanka laga deport garayo qofku wax dhoofinaya wax soo dhoofinaya aan sheegaya oo shanta ka mid a waa inuusan saarnayn amar ah inuu waddanka laga deport garayo oo macnaha maxaa lahay qof maxkamad ku socda uusan ahayn sidoo kale waa inuusan ahayn qof aan waddanka dambiye ka gelin waa inuu yahay qof 18 sano ka badan waa inuu yahay macnaha maxaa lahay qof income leh oo shaqeeya oo wax soo galaan oo dhaqaalihii qofkii imaanayay bixin kara okay marka shuruudaha ayaa laba nuuca shuruudahaasi waa kuwa laga rabo qofka macnaha maxaa lahay canada jooga ee wax sponsor garaynaya ee wax u dacwoonaya ama macnaha maxaa lahay raba inuu wax canada keeno qofka raba in la keeno marka maxaa shuruudu ah koo waa inuu qaxooti yahay uu qaxooti ku yahay waddan aan waddankiisa ahayn lagama hadlayo kaamka badbaado dad ku jira lagama hadlayo dad macnaha maxaa lahay muqdisho ku ah lagama hadlayo dad hargeysa qaxooti ku ah lagama hadlayo ma keeni karaysa dad noocaas waa inay dadku qaxooti ku yihiin waddan aan macnaha maxaa lahay waddankoodii waa inaad ethoopia qaxooti ku tahay waa in macnaha maxaa lahay kenya ad qaxooti ku tahay sidoo kale waa inaad 18 sano aad ka badan tahay waa inaad gudubtaa ama macnaha maxaa lahay aad baastaa oo aad calashaan macnaha maxaa lahay baastaa aan taasba ku daayay macnaha maxaa lahay ama aad gudubtaa checkska lagu sameynayo ama macnaha maxaa la baaritaanada lagu sameyn waxaa kamid oo kale tusaale background check kamid a security check kamid a waxaas oo dhan ayaa kamid a caafimaadka ayaa kamid a caafimaad security iyo background check adiga haddii lagu baaro inaadan noqonin qof wax kusoo baxaan inaadan noqonin oo caafimaad caafimaad ahaan ay wax ugu soo baxaan ama ay wax ugu soo baxaan dembi iyo macnaha maxaa lahay falal hore aad geysatay ay wax kugu soo baxaan inaadan noqonin okay marka qofka qaxootinimadiisa maxaa lagu xaqiijinaya waa inuu laba kaar midkood haysta labadaba inuu haysta qasab maaha dowladda uganda timid qaxooti ayaa tahay qaxooti ahaan ayaad ka codsatay waxay ku siiyeen tusaale oo kale kaar ayay ku siiyeen marka waa inaad kaarkaas haysataa oo aad haysataa kaar ee qaxooti kaar qaxootinimo oo dowladda uganda ay ku aqoonsatay ama inaad haysato hay-adda UNHCR-ka ee qaxootiga u qaabilsan united nationska kaar ay ku siiyeen inaad haysato marka labadaas shuruud ayaa degan okay runtii marka barnaamijkan su-aalihiisu labadii maalin ee lasoo dhaafay ma aqaano dad badan ayaa macnaha maxaa lahay barnaamijka galay ayaan filayaa ama macnaha maxaa lahay dacwo ay uga socdaa marka aad ayay ugu badnaayeen su-aaluhu waxaa lilahay barnaamijkaas ka waran barnaamijkaas ka waran barnaamijkas ka waran su-aalihii marka ad weydiinaya waxaa kamid a tusaale oo kale in dadku ay weydiinayeen meeqa sano ayuu qaataa ama meeqa bilood ayuu qaataa wuxuu qaataa sida meesha ku qoran approximately oona macnaha experiencigana laga bat waayo aragnimada iyo dad badanna aan aragnay oo ku yimid badanka wuxuu qaataa 1 ilaa 2 sano ayuu qaataa 18 bilood aan dhehe 1 sano iyo bar adiga 1 sano waa qasab inuu kugu qaadanaya 1 sano ilaa macnaha maxaa lahay 2 sano uu qaadanaya marka ha isdhihin haddii qofku yidhi anaa ku keenaya ama process kale kuu socday ama si kale adi group 5 ku raadsatay oo aad 2 sano kale uu kula gaaro ha isdhihin calashaan barnaamijku ama waa lagu qiyaanay ama macnaha maxaa lahay waa lagu been sheegay ama waxaas ha isdhihin barnaamijku wuxuu qaadan karaa ilaa 2 sano marka 2 sano haduu ka gudbo waa wax kale oo aan adigu wax dhashan wax bending kugu ahayn marka qaar waxaa dhici karta adigan wax lagaa rabo wax lagaa sugayo oo documentations lagaa sugayo marka haddii adig wax lagaa sugayo waa wax kale haddaan wax kale lagaa sugayinse 2 sano inuu badanka ka badan karo ilama ah asxaabtii qaaliga marka group 5 waa barnaamij noocaasa waa barnaamij qaxooti horta marka hore waa inaad ogaataan waa barnaamij qaxooti barnaamijkaas qaxooti oo ah weliba kasi qaxootigu wuu kala duwan yahay sidaan horeb u sheegay marka qaxooti afka hore ayuu ka yahay waxaa la yihahdaa marka macnaha waxaa la yihahdaa private sponsorship iyo public sponsorship iyo kuwo kale oo aan hadda magacooda xusan oo dhexdhexaada oo dowladda iyo macnaha maxaa la yihahda dadkuba ay kulug yeeshaan marka kan dowladda iyo dadkuba kulug yeeshaan waxaan u malaynayaa kuwa ay yihiin dadku ay keenaya dadka ay keenayaan hay-adaha non-profit organizationka ama macnaha maxaa la hay-adaha dadka caawiya oo aan ayagu macnaha maxaa la yihahda businessiska o kale aan ahayn tusaale oo kale waxaa jiro kale waxa la yihahdo
islaamic communities oo kala jiro en tusaale kale waxaa jiro en kaniisadaa jiro waxaa jiro kale tusaale communities ayaa jiro somali community oo kale wax noocaas ayaa jiro marka dadku noocaas dadkay keenayaan iyo dowladdu waxay leeyihiin maxaa la dhahayey xiriir ay leeyihiin marka dad noocaas ayaan keenaynaa oo qaxootiya annaga ayaana macnaha maxaa la dhahayey kafaalo qaadayna dadkaas adinkuna intaan ayaan karabnaa laakiin marka group 5 la yirahdo group 5ka waxoodhan waxaa ka mas-uula dadka group 5 kala baxay ee 5ka ah ayaa ka mas-uula waxaa kala soo hartay waxaad ogaatiin dowladdu horta su-aasha waxay tahay dowladdu maxay dadka ugu ogolaataa oo dadka macnaha maxaa la dhahay inay ay u keenaan ay u ogolaataa waxaa jira wax la yirahdo dowladdu waxay ka carareysaa public charge. Public charge waxaa la yirahdaa dad qaxooti oo fara badan intay keento oo budgetkeedii iyo wixii oo dhan ay ka bataan oo macnaha maxaa laha iyagoo ay dhaqaale ku bixiyaan ayay ka carareysaa marka dadka ay u ogolaataa inay keenaan oo macnaha maxaa laha dadka ay dadka caawiyaan marka dowladdu marka waxaa u badbaadaya lacag ayaa u badbaadayso oo dadkii markay iyagu sameeyaan oo dhaqaalay bixiyaan wax marka xigmadda ka dambeysa waxaa waaye dowladdiina lacag ugama baxayso dadkii waddanka looga baahnaa ee qaxootiga ahayna waa imaanayaan looga baahnaa markaan leeyahay qaxootiga looma keeno calshaan bilaadnimo waa loo keenaa sax waaye oo waa la caawiyaa iyaga laakiin haddana sababaha loo keenayo waxaa ka mid ah in waddanku u baahan yahay oo dhaqaal ahaan u baahan yahay oo shaqaale loo baahan yahay marka kolleyba marka dowladduna wax iyadun waxba uga bixin oo macnaha maxaa lahay qarash uga bixin oo effort uga bixin oo dadaal uga bixin oo aan labor uga bixin oo waxba uga bixin ayay dadkii la keenaya marka dowladdu canada iyada ayaa barnaamijka soo rogtay iyadaa macnaa maxaa la dowladaha kale badanka ma laha ma jiraan ayaan umalaynayaa haddii aan private sponsorship refugee private sponsorship maraykanka o kale hadduu jira wan baari doona insha allah hadiila maxaad ogaataa fiisooyin aad u fara badan ayaa adduunkan jira oo aad waddamada ku tegi karto adoon tahriibin adoon afsadahaligin adoon isbaabiin adoon dhibaato isku geysan marka laakiin annagu haddaan soomaalinahay adduunka ayaan ka xirinay waxaana ogeyn adduunyadu siday u tacaamusho adduunyadu siday wax u samaysato waxyaaba badan oo naga maqanayaa jiro adduunyadan ka xirinaa markaan lahay macnuu maha dadku inay aqoon daran yihiin dadku inay xun yihiin dadku inay macnaha maxaa lahaa jaahilin yihiin sidaa maa calshaan adduunkaadu maxaad kula xiriirtaa waxaad kula xiriirtaa dowladnimo waxaad kula xiriirtaa macnaa maxaa lahaa adduunka markaad relation aad la yeelanayso ama xiriir aad la yeelanayso waxaa mas-uul ka noqonaya dowladdaada ayaa mas-uul ka noqonaysa annaguna waqti dheer ayaan dowlad la-aanahayn marka adduunkii o dhan ayaan isolated ka noqonay adduunkii o dhan ayaan ka harnay technology ahaan ayaan ka harnay warbixin ahaan ayaan ka harnay warbixinta aan helayno ayaa yar marka asxaabay insha allahu haddii ilaahidmo barnaamijkaas group 5 kaana waa sidaas insha allahu haddii ilaahidmo wixii kale oo warbixina oo aad uga baahantihin barnaamijkaas waad usoo weydiin kartaan laakiinse waxaan umalaynayaa inaan ka jawaabay waxyaabii aad u baahnaydeen oo dhan insha allahu hadii ilahidmo waxaan isku dayi doonaa inaan su-aalaha aad usoo weydiidaan aan fiiriyo oo aan meesha aad u badan tihiin iyo waxyaabaha ugu badan oo aad weydiinaysiin aan video ka sameeyo insha allahu haddii ilaahidmo insha allahu inaan beri video soo sameeyo waan isku dayi doonaa haddii aad leedmo oo aan ka soo hadlo barnaamij kale oo canada ah asxaab badana sidoo kale waxay soo weydiinaysa waxaa jiro sida aan anugu green card-ka ku helay ama macnaha maxaa lahay lotariga anugu guuleystay waxaasoo dhan soo weydiinaysa insha allahu haddii laedmo iyadana video ayaa kasoo socda oo video inaan ka sameeyo ayaan rabaa isla socod wanaagsan insha allahu haddii laedmo waxyaaba badan aan soo wadna ayaa jiro khayr badan ayaan rajeynaya asxaabay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Welcome to my channel.